halkani oo ah hotel maamus ee magaalada Hargeysa waxaa aawa kulan ballaaran ama bandhig loogu qabtay buug la magacbaxay malabkii duucan kaasi oo laga qoray suugaantii iyo suyaalkii Allah uu naxariistay Abwaan Saalax Malay diray kulankani ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa qoraaga buugani iyo marti sharaf kale oo tiro badan ugu horreyn waxaa halkaasi mikrofoonka iskaga dambeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo qoraaga buugani qoray Saalax Awad waxaana ka mid ah hadalladoodii malabka duucan magac wuxuu ka yimi beyd ku jira gabaygiisa dheer uu leeyahay sidii macalin sheekh oo cilmiga meel fog ka baaray bal maqlay masaladeedu waa malabkii duucan marka isaga abwaanku u bixiyey buuggiisa malabkii duucan taas waa qayb aniga shakhsiyan maxaa ii geeyay inaan ururiyo ama isku tifaftiro buugga waa marka koowaad buugga horaantiisa aan kaga sii afeeftay oo aan ka qoray anigu ma yihi gabyaa abwaanna ma yihi xagga maansooyinka iyo gabayada iyo suugaantana wax kaba qori jirin laakiin waxa ii geeyay waxa weeye kadib markii aan arkay maxay ahayd aasaarta amase raadka fiican ee ugu mudan yahay Allah u naxariistay Jaamac Xaaji Xasan iyo buugga kale ee uu diyaariyey Maxamed Xirsi iyo gabayada ku yaala qiimaha leh isla markaana Jamaal iyo odayaal kale oo ah awow u ahaa ay iga codsadeen maadaama aan dhowr jeer hore wax qorqoray inaan isku dubarido ayaan aqbalay oo aan ku qaatay oo aan buuggii baad buugga ka horreeyo kalena qoray oo weliba aan ahayn dadka qaarba waxbay ka doonaan ma aha iskuul taxallujiyey inuu ama taariikh ama waxyaalo macna leh wax ka qoro aad baan ugu hambalyeynaya runtii in waqtigiisa qaaliga geliyo oo qoraalka qiimaha leh u diyaariyo waxay muhiim u tahay taariikhdu iminka ninkaa la yeeyay 1800 iyo googob uu dhintay ayna caawa isugu nimi qoraalkii geesta kale qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay kulankani oo iyaguna ku dheeraaday suugaantii iyo doorkii uu ku lahaa suugaanta Soomaalida Abwaan Saalax Malay diray ayaa waxay yidhaahdeen daba qarnigii 19aad horaantiisii iyo 20aad dabayaaqadiisii iyo 20aad horaantiisii raggii gaasa baxay ayuu ka mid ahaa Saalax Malay diray ee gabayga aan ku noqday waxa uu leeyahay Saalax Malay diray murti tixo leh murti dherer iyo dhuucba isku darsaday wuxuu leeyahay sida macalin sheekh oo cilmiga meel fog ka baaray bal maqlay masaladeedu waa malabkii duucaanay Saalax wuxuu tacabiray isagoo yar wuxuu tagay Yemen Suudaan Kenya Uganda Tanzania qurba jooga uu ahaaday waxay indhaha u fureen waxa uu yeeshay aragti adduun arag ka duwan kii Soomaalida iyo gabyaagii kambaldaaq ahaa ee isagu aan qolqolka dhinacnaba u dhaafin taasi waxay sababtay inay ku yaraadaan maansooyinkiisu qabiilka iyo xafiiltankii ka dhexeeyey reeruhu marka waxa weeyaan ilaahay haka jazaa mariyo Jaamac Xaaji Xasan Allah uu naxariisto Saalax Awad iyo inta kale aan urusina iyagana ilaahay ifi aakhiraba abaalkeeda ha siiyo Saalax Malay diray haddii la rado in yar oo kooban ha laga hadlo waa nin la yidhi Bilaale bad ku dhur de ilaa qiyaamaha waa dhuraya marka laakiin haddaynu isugu tagno isaga iyo gabayaaga kale ee Maxamed oo geeti arabaabayay waxa weeyaan waa kayd inoo yaala Allah uu naxariistay aabo Jaamac Xaaji Xasan wuxuu ku geeriyooday Hargeysa 2012kii kuwana waxay ka mid ahaayeen kaydadkii uu qoray aabo iyo kuwii soo aruuriyey bay ka mid ahaayeen buugagtii uu qaarna qoray qaarna soo aruuriyey bay ka mid ahaayeen waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa qoraaga buuggan iminka qoray Saalax Awad Cali maadaama buugag hore oo aabo soo ururiyey oo taalo oo uu siiyey muxuu ahaa
xilligii akadeemiyadda markuu aabba joogay wuxuu soo aruuriyey buug badan buu soo aruuriyey qaarka waxa kale soo aruuriyey cajalada badan buu soo aruuriyey oo gabi ay ku jireen xilligii burburkii markuu dhacay la soo qaxayey waqti badan buu geliyey sidii u badbaadin lahaa bugaagta saddex sanduuq buu ku soo guray cajaladihii iyo bugaagtii uu qoray iyo bugaagtii kale ee taalle ee la qoray mid ka mid ah baabuurtii la dhacay markii dhexda muqdisho la soo socday buu ayuu raacay laba sanduuq waxay ku badbaadeen gaari xaajiyadaho oo aanu la soconay 22 qof saaran yihiin ayuu xalka ugu hooseysa dhigay siduu u ilaalinayay in wax ka mid a waxay u badbaadaan marka ugu horeysa saalax malay diray oo dhintay 1913-kii 1806-kii meelahaana dhashay baynu caawa waxaynu ku hadalhaynaa wixii uu ka tegey waxa uu ka tegayna waxa weeyaan inta aynu ka hayno arrinka maanta buugga lagu qoray loo bixiyey malabkii doocaan waxa intaa ay raaca markaan intaa saalax kaga gudbo su'aashu waxa weeye muxuu ku kasbaday Bakhadir Qowdhame iyo Cabdiraxmaan Gacayro wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV magaalada Hargeysa